wadayaal waxa uu yahay barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee halkan aan idinka soo gudbin jirnay. Waxaana uu noqonayaa barnaamijkeenan caafimaadku mid dhammaantiinba intiina iminka sida tooska u soo hor fadhida TV-ga ama shaashada TV-ga aad nagala qayb qaadanaysaan, taasi oo su-aalo aanu idin furano khadka taleefoonada. waxaana barnaamijkeenan daawadayaal habeenkan caawa mawduuca aanu ku soo qaadanaynaa uu yahay xanuunka loo yaqaano suuxdinta amaba qalalka iyo dhacdinta. khaasatanna waxaan filayaa in dadkeennu ay inta badan ay u yaqaanaan suuxdinta. xanuunkan suuxdinta ayaa daawadayaal waxaanu jecelnahay in uu inooga warramo dr maxamed cabdi garboose. hase yeeshee dr maxamed cabdi garboose, intaanan ku soo dhoweyn oo aynaan gudagelin barnaamijkeenna caafimaadka, waxaan jeclaan lahaa qadar bal hadda in aan idin yaro dulmaro dhinaca waxbarashadiisii iyo jaamacadihii uu kusoo qalinjibiyey ee dhinaca caafimaadka. dr maxamed cabdi garboose waxa uu jaamacaddii koowaad kusoo qaatay oo kasoo qalinjibiyey jaamacadda caafimaadka ee muqdisho. waxa kale oo jaamacad uu kusoo qaatay jaamacadda roma oo iyada uu kusoo qaatay takhasus gaar ah oo dhinaca qaliinka maskaxda iyo neerfayaasha ah. waxa kale oo takhasus labaad uu kusoo qaatay waddanka ireland, halkaasi oo kusoo qaatay xanuunada loo yaqaano tropical disease-ka. waxaana daawadayaal aan jecelahay in dhammaantiinba barnaamijkeenan caafimaadku noqdo mid dhammaantiinba su-aalihiinna iyo waxyaabaha aad rabtaan aad kaga qayb qaadataan, taas su-aalahaasi oo ku saabsanaan doona mawduucan caawa aynu ka hadlano oo ah xanuunka suuxdinta. waxaana daawadayaal aan jecelahay bal horta inaan ku soo dhoweeyo dr maxamed cabdi garboose. kusoo dhow doktore barnaamijkan caafimaadka iyo daawadayaasha kala duwan ee caawa sida tooska ah iminka aada isku hor fadhidaan. bismi illaahi raxmaan raxiim. kolka hore TV-ga madax bannaan ee soomaaliland runtii waan imaanayaa, waayo barnaamijka caafimaadku sidiisaba wuxuu ka mid yahay dhismaha bulshada xagga maaragtay nolol abuuristeeda iyo nolol hagaageedaba. haddana barnaamijka kolkii si toosa uu baxayo wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee loo diyaariyay dadka. qof walboo daawanaya wuxuu gocanayo ama wixii gurigiisa yaal ama jaarkiisa yaal ayuu laga yaabaa inuu caddayn ka helo meesha. sidaa awgeed dadweynaha waxaan ku maaratay bogaadinayaa inaanay la xishoon wax allaala wixii mugdi kaga jira ay soo weydiiyaan. insha allahna wixii aan ka garan karo un baan ka jawaabay. waayahay aad baad mahadsantay. kaasi wuxuu ahaa dr maxamed cabdi garboose oo iminka si toosa studiyaha telefishinka madaxa bannaan u fadhiya. jecelnaha inuu halkan dadweynaha su-aalaha ay soo weydiiyaan wixii talooyin caafimaad ah uu siiyo. waxaana mawduuceenan caawa aynu ku eegana barnaamijkan caafimaadka uu yahay mawduuc ku saabsan xanuunka loo yaqaano suuxdinta. hase yeeshee intaynaan barnaamijka caafimaadka u gudagelin daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa taleefoonada aad nagala soo xiriiri kartaan. taleefoonada daawadayaal aad nagala soo xiriiri kartaan waxay yihiin telesom, waa khadka telesom 52768 oo online ah. aan mar kale khadkaasi idinku celiya, waa telesom waa 2077-86. soltelco waxa weeye 7-1-9-7. telecomna waxa weeye 3-8-8-8-1. oo aad nagala soo xiriiri kartaan barnaamijkan caafimaadka. bal haddaa khadka solteelko aan dib idinku celiyo waxa weeye 5-7-1-9-7. oo aad nagala soo xiriiri kartaan, isla markaana su-aalihiina aad u soo marin kartaan doktorka. waxaana daawadayaal mawduuceennu yahay aynu ku soo qaadanaynaa habeenkan caawa xanuunka loo yaqaano suuxdinta. su-aasha ugu horreysa ee doktorka aan weydiinaynaaya waxay tahay, doktore, bal waxaad nooga warantaa xanuunka suuxdinta iyo sababaha xanuunkaasi keena iyo dhibaatooyinka uu leeyahay qofka xanuunkaasi uu haleelay. bismillaahi raxmaan raxiim. suuxintu waa xanuun jiray ilaa intii bini aadamku noolaa.
waxaa laga suuxaa maskaxda jirkeenna meel kale oo laga suuxo oo suuxidda samaysaa ma jirto suuxidda xanuunkaas dadkii hore uu qabay iyo hadeertaanba dalkeen iyo meelo badanba waxaa dad badan ka dhadhacsanaa in jin ama maaragtay dad kale maaragtay qoomam kale ay qofka qabsadeen oo ay ka dhexhadlayaan oo ay ruuxayaan oo ay maaragtay iyagu dee ay qofkan qof ay haystaan yihiin xanuunkan wuxuu ku dhacay dad waaweyn caalamka matal roman empirekii adduunka oo dhan qabsaday ninkii xukumaya loo yaqaanay ciisar wuxuu qabay xanuunkan kolka isagoo shirarka ku jira kolkii uu dhaco ee uu rafto ee maaragtay aad xanuunka dee aad maanta aragteena waxay u qaadan jireen in lagala soo hadlayo samooyinka markaa dad badan baaba ku maaragtay kaga biqi jiray oo u haystay nin maaragtay qoomam kale dee ku xiran xanuunka suuxidda inta aana suu ku dhasho idiin sheegin maskaxdu say u shaqayso kolkaad faantaan ayaa xanuunkuna idiin fududaanaya maskaxdu waxay ku shaqaysaa koronto sida wayradaa korontada qaada ee layrka shida ayaa kolka ay doonayso inay gacan dhaqaajiso korontay maskaxdu dhalaysaa wayraday raacinaysaa gacantiibaa qaadmaysa maskaxdeenna waxa ay leedahay xarumo fara badan xarun kasta waxay xukuntaa shaqo gaara mid baa xukunta aragga oo kombyuutarka aragga wax lagu arka ah mid baa xukunta maqalka oo kombyuutarka maqalka ah mid baa kombyuutarka dhadhanka ah mid baa kombyuutarka gacantan ka shaqaysiinaya ee qaadaya ah mid baa kombyuutarka dareenka gacantu ay dareemayso qaadaya ah mid baa soo jeedka qofku uu soo jeedo ee uu wax kala garanayo xukuma marka annaka oo dhan shaqooyinka jirkeennu uu qabto waxaa kala qabta kombyuutaro fara badan oo mid walbaba u gaar yahay matal haddaad aad cirka eegtid habeenkii iyadoo gudca oo aad aragtid xidigaha faraha badan maskaxdeennu waa sidaas oo kale oo xidig walbaba ay shaqo gaara ay qabato shaqada kolkay qabanaysana ay koronto dhalinayso korontadaasina uu kombyuutarka wayrada raacinayo halkii loogu talagalay hadduu sanka ahaa urkii shaqadii ku qabanayo xanuunkan suuxidda marka waxaa keenaya koronto khaldan ayaa waxay ka baxaysaa xarumahaas midood sida matal laba wayro kaloo istaabtay oo kale haddaan dee af soomaali ahaan iska soo fudaya waayo dad shacbi baan la hadlaya dhakhaatiir la hadli maayo marka shooka ka dhacaya xarunta wuxuu dhalayaa koronto aad iyo aad uga baaxad weyn tii caadiga ahayd ee uu shaqada ku qabanayay maxaa dhacaya kolkaa waxaa dhacaya haddii matal gacantan ay dhasho kombyuutarkeedii koronto saa'ida gacantii ayaa waxay qabanaysaa si isdaba joog ah gariirkii ay qaban jirtay shaqadii ay qaban jirtay oo ah inay soo laabanto fidanto laabato fidanto laabato lugtu sidoo kale haddii matal halkii urka ay tahay qofku wuxuu ku waalanayaa inuu intaa uu sanka ka dhex raadiyo uu wax uriyo maqalka sidoo kale uu wax maqlo marka kombyuutaradaas kala duwan mid walbaba isaga u gaarkiisa shaqada u gaarka ah oo keliya haddii qofku sii daayo suuxintaa waxaa loo yaqaanaa suuxidda gaarka ah waayo hal kombyuutaro qura ayaa shaqadii qabanaya matal haddii ay ahayd luquntan kii qalluucin jiray kan la haystaa luquntii ayuu qofku wuxuu ku waalanayaa inuu sidaa uu u dhaqaajiyo oo ku waxeeyo kolka haddii ay ahayd matal kii kaadida celin jiray kan korontada saa'idka waxaa dhacaysa inuu kaadidii markiiba uu iska sii daayo hadday tahay kan jirka oo dhan miirka caqliga ka qaadayay kolkii kaa qabsado miirkiibuu luminaya kolka suuxidda maxaa keenay haddaan idiin sheegay sida ay ku dhalato ma ahan jin ee waxaa weeye kombyuutaradii oo shaqadoodii koronto khaldan ee saa'ida sii daynaya oo xubinta ay xukumeen ku sii daynaya haddaan marka u gudbo maxaa dhaliya qofka noloshiisa waxaa ugu horeeya dhalashada fooshu waa dhaawac haddii maskaxdu dhaawacanto oo kombyuutaradaas mid ka midi uu dhaawacmo ilmahaasi suuxid buu yeelan karaa haddii ilmahaasi uu kusoo dhasho xanuun uu kala yimid uurka hooyadii ilmahaasi oo maskaxda saameeyay kombyuutarada saameeya ilmahaasi wuxuu yeelan karaa suuxid kasoo gudub kolkii uu ilmihii soo koray
infection baa ku dhacay waad maqashay waxa meningitis loo yaqaan waxa kanaaca loo yaqaan waxa tb loo yaqaan waxa jeermis oo dhan haday maskaxda tagaan oo maskaxda oo maskaxda kulkii ay tagaan ay kombuyuutaradaas mid ka mid ah ki ay dhaawaceenaya suuxidii korontadii qabsanaysa ka soo gudub shilalka qof baa gaari ka dhacay qof baa bud lagu dhuftay qof baa faas lagu dhuftay maskaxda lagaga dhuftay kombuyuutaradii oo mid dhaawacmay dhaawacii wuxuu samaynayaasna inay korontadii shoogaha u dhali karo ka soo gudubka qof baa wuxuu qabaa xanuunada macaanka sokortii baa cirka isku shareertay maskaxdii bay saamaysa ama isagoo insulin isku mudaya ayuu wuxuu dhaafiyay xadkii sokortii oo dhacday oo dhulka tagtay ama kelyihii baa shaqayn waayey ama beerkii baa shaqayn waayey suntii jirka laga soo guriyey ayaa maskaxdii saamaysay waxaas oo dhan ee khalada ee maskaxda ku dhaca waxay ku abuuri karaan kombuyuutarada idin sheegayay inay shaqadoodii si saxa ay u gudan waayaan waxaa ka mid oo kale maskaxda wax allaale wixii ka soo baxa haddii dhiig ku furmo haddii burooyin ay ka soo baxaan hadday malaxi dhex fariisato haddii maaragtay xinjir ay dhex fariisato waxa allaale wixii maskaxda dhex fariista ee dhaawaca kombuyuutarada waxay saameyn karaan shaqadoodii inay saameeyaan waxaa kaloo jira xidiidada waxaanad maqasheen valiga xidiido khaldamay baa keena oo dhiig kar ku dhuftay baa keena dhammaantood iyana waa sidoo kale si inta allaale inta valiga keentaa waxaa laga wadaa maskax baa dhaawacantay valigii maskaxdaa dhaawacantay kombuyuutaradeediiba iyana khalad ay sii deynayaan waxaa ugu dambayntii a qofku kolkuu da-weyn gaaro ee maskaxdu ay gabowdo gabowga laftigiisa ayay kombuyuutaradii shaqadoodii ay khaldami karaan waxyaalahaasoo dhan ayaa waxay dhalin karaan inay kombuyuutarada maskaxda ku jiraa uu ama mid mid koronto khaldan usii daayaan ama saddex afar isku dhow ay sii wada daayaan oo dhowr shaqo uu qofkii wada dareemo ama dhammaan jirka oo dhan uu dhulka inta maarata ku dhaco isagoo dhan lawada qabsado doctor aad baad umahadsan tahay su-aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa ay tahay xanuunkan suuxdintu waa imise qaybood ayuu u kala baxaa noocaase ugu halista badan leh waa noocee suuxidda kol haddii aan ku yidhi koronto ayaa madaxa dhex maraysa dhammaantood waa isku wada shaqo dhammaantood koronto shook ah ayaa qofka haysta matal waxaa jiray berigii hore kan dhaca ee rafta ee dhulka rafanaya inay dadku u yaqaaneen keliya ka suuxa laakiin hadda waa aniga idiin sheegay waxaan idiin sheegayaa bal inta suuxdimo ee nooc ee jirta su-aasha siday tahay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood qayb waxa weeye maskaxda hal kombuyuutar ama laba kombuyuutar oo qura oo isku dhow ayaa dhaawacan ayaa shaqadan sii deynaya shaqada marka si ay sii deynayaan waa partial epilepsy baa loo yaqaanaa waa suuxid qayb keliya khusaysa kolka qofkaasi haddii gacan iyo lug kombuyuutarkoodii uu yahay kan korontada sii deynaya lug iyo gacan keliya wuxuu ka siinayaa dhagdhagdhagdhagdhagdhag ka siinaya matal hadday tahay qaybtii dareenka ee lugtiiyo gacanta lugta iyo gacanta isagoon dadkii kala dareemin buu keligii wuxuu dareemayaa kabuubiyo iyo xanuun ordaya lugta iyo gacanta oo waa korontadii oo dhex yaacaysa ka soo qaba indhaha wuxuu arkayaa aragti khaldan oo indhihiisa hor yaacaya oo layrar ah oo magaciisiya waayo kombuyuutarka indhaha ayaa sii daayay shucaac khaldan ka soo qabo waa aniga idiin sheegay ka dhadhanka sida uu kuula fadhiyo ayaad waxaad u malanaysaa inuu wax cunayo qofkii oo dhadhan intuu afka siiyo maaragtay ayuu aada u malanaysaa inuu wax cunayo waayo waxbuu dhadhamelayaa waayo kombuyuutarkii dhadhanka kuwaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa suuxdimaha halka kombuyuutar ee qura saameeya tan kale ee korontada kolkay maskaxda oo dhan dhammaan wax allaale waxa kombuyuutar saameeya ay haleysho waxay u kala baxaan iyana qaybaha soo socda oo dhammaan kombuyuutaradii maskaxda ayaa saameynaya marka kombuyuutarka ugu muhiimsan ee taguud baa loo yaqaanaay waxa weeye in caqligu tago waayo kuwii hore caqligu ma tegayn ee ama af baa qalqalloocmayay ama il baa qalqalloocmaysay ama dhadhan baa ama maqal aan dadku maqlayn baa qalloocmayay waxaan kaa iloobay tii hore ee dhanka gaarka ah waxaa jira mid loo yaqaano tii gaarka ahayd laakiin complexka ahayd macnaha culusay waa maxay qofku kolkii kombuyuutarada qaarkeed ay shaqeeyaan ayuu qofku wuxuu dareemayaa goobo uu aanu weliga arag inuu horey ugu noolaan jiray
dad aanu hore u arag inuu dadkan yaqaanay waxa ana waxa ka qaldamaya in qaabka uu xusuus ahaaneed wax ku qabanayo waxa dhici kara inuu jirkiisa badhamada furayo shaararka oo aanu isoogeyn oo xaflad gudaheed uu isku soo jeesto isagii uu shaqooyin gaar ah uu iska qabanayo waxa dhici kara hadal khaldan oo mararka qaar kood dadku isku malayaan inuu waalan yahay inay ka soo baxaan ama uu hal meel inta ka socdo oo uu meel kale tago oo aanu ogeyn intuu meesha uu soconayo tii guud haddaanu dego waxa ugu weyn laba qaybood qayb waxaa loo yaqaanaa qaybta maqnaanshaha caruurtay u badan tahay waxa weeye ilmihiisa uu joogo ayaa waxa ka lumaya soo jeedkii marka jag uu istaagayaa ilmihii ma dhicin ma rafan ma waxayn laakiin seconds in yar ayuu dunida ka baxaya wuu soo noqonaya marka haddii uu rabay inuu qoro anigu gurigaan tegay anigu guriga markii la maraya ma joogin oo goob iskuul joogo markaa secondkaas ayuu baxayaa haddana second buu baxayaa xataa ismaba oga inuu baxayso marka waxaa loo yaqaanaa qofkii oo aan dhicin oo aan rafan ilmihii baxya taa waxaa loo yaqaanaa suuxidda guud ee maqnaanshaha waana mid isku dabaxay xigta oo maalintii laga yaabo 30 goor 40 goor inuu dhacayo oo shaqadii maxaanilaa waxbarashadiisii caqligii waxyaala badan ay ka saameyn karto ta kale waxa weeye ta guud ee loo yaqaanay ta ugu halisaysan runtii kama halisaysna kuwa kale laakiin waxaa loogu bixiyey ta ugu weyn waa ta dadku arkay ka naxo qofkii ayaa kow wuxuu ka bilaabayaa inuu miirka dam uu yiraahdo uu adkaanaya gebigiisoo dhan baa wada adkaanaya kolkuu adkaadana dhulku ayuu afka goosanaya kolkuu afka goostana neefta ku dhagaysa waxaasoo dhan hal mirir ayay wada dhacayaan kolkuu dhulka ku dhacana xubnihiiba waxay bilaabayaan rafasho sidii neef la gowracay ayuu wuxuu bilaabayaa inuu rafto ilaa 2-3 mirir ayuu rafanaya intaa shaqadaasi socoto kaayidaa ka daadan karta saxarada isku sii deyn karaa carabku googoyn karaa dibnuhu jari karaa kolkuu dhici karo ceel afka iskaga tuuri karaa dabbuu ku dhici karaa marka waa halis ta ugu weyn waxa weeye dhibaatada weyn in qofkan rafashada dhaawaca gidaarka uu ku dhufan karo dabka uu ku dhici karo ceelka uu ku dhici karo gaari hadduu waday intuu ka baxo uu maaragtay ummaddii u wada halaagi karo kolka suuxdimuhu waa wada noocyahaas haddaad iweydiis waa tahay doctor iyo kuwa kaloo wada badan waa masal waxaa ka mid ah qayb ilmaha aada maskaxdooda u dhaawacan tahay ee aan caqligoodu xataa dhammayn qayb loo yaqaano ilmihii wax salaamayo kale macnaha labada garab iyo labada gacmood ayuu sidii wax naxaya wuxuu oranayaa jag suu dhabta hooy ugu hayso marba wuxuu oranayaa jag oranayas yaa ka naxiyay bay oranaysa waa suuxdin waxaa kaloo suuxdimaha ka mid a mid aada u fudud oo aan dhibaato lahayn oo loo yaqaano suuxdimaha ku dhaca xumad sida kuwii hore maahan suuxdin dhaba ee xumadba kolkay tan gaarto oo ay dhaafto waayradu intay celin kari lahaayeen ayaa ilmihii wuxuu bilaabayaa marka inuu suuxo doctor waxaa jirta xanuun kasta waxa uu leeyahay calaamada lagu garto marka xanuunkan suuxdintu calaamado gaara ma leeyahay oo si guud bal haddaa faahfaahin noga sii qofka suuxa ama xanuunkaasi soo hayaba qofka waa inay kuu sheego ilaa fooshii hooyadii ilaa inta uu dhimanayo maskaxda wax allaale wixii gaaraa suuxid bay keeni karta ya suuxid bay keeni karta sidaa awgeed xanuun kasta oo bini aadamka kaga dhaca xataa gacantana ha kaaga dhaco ya hadduu maskaxda u gudbo suuxid buu keeni karaa dadka suuxaa kama duwana caqli ahaan dadka kale waxay leeyihiin dad caadiya waxayna leeyihiin dad dhiman sida dadka caadiga aan suuxinba ay u leeyihiin qof caadiya iyo qof dhiman ay u leeyihiin marka calaamadaha suuxdintu waa taa dadku arkayo waalidiinta ugu horeeya oo arkaya waxaan kuu sheegay ilmiyo ku dhacaya maalin walba wax dhacaya erega suuxidaani waa maxay ma aha halmar buu dhacay suuxidda micnaheedo dhanba waxa weeye inuu dhowr jeer lagu arkay calaamadan kono waxa marka waxa u ah astaan waxa u ah soono noqoshada waa tahay waxaa hadda waxaynu eegnaa bal doctor dhinaca dadweynaha oo aan jecelahay bal su-aalaha inaynu qayb ka siino
si ay ku soo weydiiyaan isla markaana xanuunkan soo xidinta mowduucan caawan soo qaadanay barnaamijkeena caafimaadka ay wax kaaga soo weydiiyaan khadka taleefanada ayaynan eegnaa doctore. Hello. Alaykum assalaam. Waxa aan ku guda jirnaa sida aad la socoto barnaamijkeena caafimaadka iyo toddobaadkan waxaana halkan inooga martiya Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland. mowduuca caawaan ka hadlanaa ee barnaamijkan caafimaad ku saabsan yahayna waxa uu yahay xanuunka suuxdinta. waxaana filayaa inaad diyaar u tahay in aad doctorka su'aalo ka weydiiso xanuunkaasi. markaas su'aasha aad weydiinaysaa iyo magacaaga noo soo qadin. waayo waad mahadsantihiin walaaladiina doctor kubaheen. magacaygu waxa weeye Eid Aadan. qoladii uu dhakhtarku yidhi aad baan ula socday xaqiiqatan talooyinka iyo waay aragnimada uu soo jeediyey dhakhtarnimada. su'aal kale haddaba maadaama uu yii waxbaha ka xishoonida waxaad jecel ku carisaan lasoo weydiiya. waxaan nimba meesha bogsaa isagii dalbashaay oo caawa saalis baan uxiray. waxaan weydiinayaa adiga iyo dhakhtaro kaleba waxaan aada uga xumaadaa markaan marno inaad siyaasad iyo waxaadad haysaan. sidaa awgeed waxaan ku xisaabsanayaa dadka aad badbaadisaan maalin kasta haddii aad siyaasad gashaan maaydaan dibu xiriiray. awgeed waxaan ku weydiinayaa faa'iidada dadweynaha waxay ku jirtaa sabab inka aad u shaqayso magac ma aad leedahaydi adiga iyo dhakhtaro kaleba. sidaa awgeed ma noo sii wadaysaa mise siyaasaddii waad weli haddaa maqla sabaan filayaa doctor ninkaa daawadaha su-aashaasi kusoo weydiiyey. walaalaadu waad mahadsan tahay. walaalo siyaasadda laftigeeda waxa igu riixay wax fara badanoo naga xun. inta waxaa xun ay ii muuqdaanna ka harimaysaas. waa tahay daawadayaal weli waxaynu eegnaa balkhadka taleefanada mowduuca caawa uu doctorka halkan aanu ku marti qaadnay inuu ka hadlo. aanu jecelnahay waxa weeye xanuunka loo yaqaano suuxdinta. waxaana jecelnahay in xanuunkaasi suuxdinta su-aalaha jeceshihiin aad ka soo weydiisan iyo xanuunada kale ee dhinaca caafimaadka la xidhiidha. haddii dib aan ugu noqdo xagga doctorka, iminka waxa uu yahay dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta Somaliland oo isagu u shaqeeya shacbiga reer Somaliland oo isagu ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfayaasha. waxaanan jecelahay su-aalihiinu in ay ku ekaadaan dhinaca caafimaadka bal dhinaca taleefanka ayaynan eegnaa. halow halow assalaamu calaykum. Waalaykum salaam. walaal waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenni. walaal waan salaamaya doctor Gabaasi adiga. walaal waxaan weydiin lahaa. magacaaga walaal noo sheeg marka hore. walaal Nuuro Faarax Yuusuf. hay. walaal waxaan weydiin lahaa suuxdinta gaarka bal noo sheeg dheh. su-aashiisii baan aad maqlaynihe. oo way ku dhaaftay. yaa. waayahay waan waxaan filayaa doctorku inuu kaaga jawaabi doono suuxdinta gaarka. suuxdinta gaarka waxaa laga wadaa xidigaha cirka. waa anigii kugu yidhi kombyuuterada madaxuna waa sidaas oo kale. kolka haddii hal xidig oo xidigahaas ka mid ah ay xumaato oo ay koronto khaldan bixiso, shooga ka baxaya ayaa wuxuu keenayaa in shaqadii ay qaban jirtay ay holac ahaan u dhacdo. metel ka soo qabo baan ku yidhi gacantaada midig oo hadda aad adigu xukuntid, haddii kombyuuterkeedii uu koronto khaldan sii daayo adigu xukumi maysid mar dambe ee kombyuuterkaas baa la wareegayaa. gacantaadii waxaad arki doontaa ruux meysa keligeed oo ay koronto haysato ilaa shoogaa sii daayana korontadaasi gacantaa way ruuxaysaa. ama dareen baad ka maqlaysaa gacantii ordaya oo korontadii ah, ama indhahaagaaba sii daynayaba arag khaldan, dhegahaagaad ka maqlaysaa maqal khaldan, dhadhankaagaad iyo urkaaga sankaad ka maqlaysaa ur aan jirin ee dadka kula joogaay aanay maqlayn. saad u taagan tahay baad kaadidu kaa baxsan kartaa adigoon miirkii lumin oo aan ogeyna kaadidu marka ay dhacday. marka waxaa laga wadaa shaqooyinka maskaxdeennu qabato mid ka midihi haddii uu dhacayo oo si khaldan adigu aadan xukumin u dhacayo waxaa loo yaqaanaa suuxdinta gaarka ah. waayo miirkii ma aad lumin weye micnaha. haddaad miirka lumisidna waxaa loo yaqaanaa suuxdinta guud oo maskaxdoo dhan korontada ay qaadatay. waa tahay weli waxaynu ku guda jirnaa doctor dhinacii su-aalaha khadka taleefanaduna
إمكا وحصوغ لي لي منفرة بدن وحنم في ليا إن أن يجا أفرو سي أي سؤالها أنت أن هل كان كوي دين ما هي إن تدريرات كا أي دون يعني كوي دين أي كوي دين. هلو السلام عليكم. هلو. السلام عليكم. والتلفزيون كما ذا حبنا سومالان تي في حرمتي سهر كيسا برنامج كنا هو برنامج كنا عفمات كا إيو تطبات كان وحنا برنامج كنا عفمات كو كوسب سي هي الموضوع لحد هنا عفمات كا أما حنون كا لي غانو سوحتنتا. وحنا أنت على هاي إن أذ سو ويدسو دكتور كا سو أشا تعيش هاي إن أذ ويدسو أذو مرك هراء مقعة نو شيء جيا والله واحد عبد الرسام محمد سليم خارج سلامتي مقرا عن خلاص يا رجل دكتور كان سلام يا سلام والله كمل واحد دكتور كويديني يا واحد أركي نو أنا ما واحد كتر شيء أرتي مقران أرتي وكتر شيء أرتي وكتر كم أرتي صحيح كل حنت مكة مقران markaa waxa laga yeeyay horta qarmuunida ma horeeyaba tii aad ka helay ma horeeyo marmar inuu ku qoray waxa laakiin imka caadi xumo ma horeeyo markaa doktor adeeb waxa weyn halka inaad wax noo sheegto baa walaalo markaa ugu horeysa haylaabin erega suuxintu waxa weeyaban ku yiri shaqo marna caadi qofka u ah marna khald u dhacays kolka hadii uu marna urkiisi caadi yahay marna uu urku urur aan jirin oo dareemayo waa suuxid لكن هدي أركو كتر من هذا وحوي نربيه أرك أيه قوي أما ما دخل أركو كلفتي أما الدوين بالجعش شوي سنك أما محنها حنونك واحد دونها كده يعني وحوي معناها نربيه أرك أيه قوي سوحد ما كاس وشغب قاضي أنصار نغم. and for سواش هسي هدي هسي تبغى قالوا كسوي ديني خاصي تاونا يه برنامج كلاس هذا عبد الرزاق مدي عيسلي رادو بحكم سوي دي قفقة أرتو كتر تي. marka waxa ay dabiiba ma leeyahay ama daawo oo dhinaca caafimaadka waxa weeyaan dhamaan nerveyasha jirkeena hadii ay shaqadooda gabaan waxay u kala qaybsamaan labo mid dhaawac ah oo wali la kabi karo ama daawaha lagu kabo ama qaliinka lagu kabe iyo mid go'ay hadii uu go'ay oo shaqadiisi dhowr bilood ay soo noqon weyday sidaas ayuu khalas ku yahay ku dhamaaday dibta marma soo noqonayo dawana mar way hay bal hadda dhinaca taleefannada ayaynu ku guda jirnaa iyo barnaamijkeena caafimaadka hello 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 taleefan ka walaal hagaajiso hello waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena caafimaadka wana telefishinkii madaxa banaana أنا أعتقد أن هذا المشروع الذي يحصل على الدكتور فهد مغلسي أن هذا المشروع الذي يحصل على الدكتور فهد مغلسي هو الذي يحصل ما هو نقص كرتا دكتور كم واحد هو جدد تهاي جلود تهاي هنا أيون نقص كرتا تجده هو قف كسر واحد. دكتور هو المغلس سبحان في ليا واحد جرا سؤال شادي أن كوسي را بياميو إن ضد بدنه مرقى أي سوحان تذكر كلام في يوم قب تسيو بو أي كبريد شدان ضد بدنه سنتي سا أيو سران سانك أرنت هاي إذا عف مذهان مرقى الله يبوسي. walaalo horta waxa isku khaldeesan laba suuxin ba jir afkeena soomaaligu waa af aan xagga dhaqtarnimada de aan erey bixinta wali aad u weynaan laakiin hadii aan ku sheego luqada ajnabiga mid waxa la yiraahdaa epilepsy oo waa suuxidda aan ka hadleyno weeyaan waa epilepsy midna waxa loo yaqaanaa syncope syncope waxa weeye macnaha qof dhiigu dhacay in yar wadnuhu garaac in yar joojiyey shoog in yar wuxuu doono ha galay naxdin galay oo miyirkii in yar uu ka tegey taas wax koronto shaqo kuma laha ee waxa weeye naxdintii ama pressure-kii ama maxaan dhaa wadnihii ayaa wax yar oo qura shaqadii gigsiyey kolka haddii qofku uu naxsan yahay haddaad cadar sanka ka saartid iyo haddaad kabriid ka saartid iyo haddaad wax walba saartid uu kici doonaa waayo mar walba baad qofku naftu kama bixina in yar buu maaratay maskaxdi ay shaqada deys suuxiddu way ka duwan tahay suuxiddu waxa weeye waxaan ku yiri
وحنون صون نغضة وكمبيوتر هذا مستكحدو أي كورنتا بحين يان كورنتا ده سينا أي قفك سنوين معها وح مالنا وح لب ولا بويق وح بلا معها ووح سنوين قفك تش بحين يا كمبيوتر كاسي كدي من قفك حنون كاس لغوار كيو حنون كان مركو هاي استنا قفك اسمه حكومة هذا دب سارتيد يا هذا نصارين اسمه حكومة يلا كورنتا ده سي كب حدو يسوق أود وكوك عملها وهاي دكتور قبل ولي واحد كوك ده شرنا دني عيد تلاف النضة أينور نو تلاف النضة كله هلاو هلاو وهاي كوك ده منو لين كاسي أو لين ما كله أينور نو هلاو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا مركو هو رئيس واحد شعلة هاي إن برنامج كان عافيمات كه أن كوك صورته وينو برنامج كان عافيمات كنا موضوع كوه الله موضوع كوك سرسيني وحوي حنون كله يقانا إن سوحدنتها وحنا هل كان أديارة إن سؤالات سوي ديسان جوابي هذا ودسيو دكتور محمد عبدي قبوسة مركا أظن ما دعاه نوشي يا سؤال شعر ودينا سادكتور كهذي كان عوام حيطة مركا وراء وانا السلام يا عبد الرحمن موسى عمر يو دكتور محمد عبدي قبوسة السلام مركا أيضا السلام يا وقتي قد يعمل ايوزي يبان شموها يدعو ليش تلبسكم الحضنان يقول شده غير هالسيسي هالي لك التعاقل يعني مقعي وبصد محمد عبد الله هو وذي نوي سيسي يلس الله خميه حي مركا وحكي على عدد waxa ay leeyeen horta korontadu kolka isqabsanayso qofku ma xukumo kolka isqabsatana barta uu taagan yahay ayay suuxdinta ku qabanaysaa haday tahay tii fududeyd iyo haday tahay tii weynid haddaba waxa jira laba arrimood oo ka horeeya suuxdinta dadka qaarkood dadka oo dhan maaha dadka qaarkood maalinta la soo hayo maalinta ka horeysa ama isla maalinta ayuu wuxuu dareemayaa madax xanuun wuxuu dareemayaa jawigo ka xun niyaddo ka jaban caajis wuxuu dareemayaa qofkii xanuun suuxid dareemi maayo laakiin xanuun u gaara suuxid maana waa xanuunada dadku wada dareemaan intaasi madax xanuunka iyo caajiska waa inta la wada dareemo hase yeeshee waxaa jira suuxdimaha kuwa waaweyn ee halista ah ee khatarta ah ee naftiisa gelin kara geeri iyo nolol qaarkood waxaa ka horeeya wax loo yaqaan saxansaxada awro loo yaqaan saxansaxadu maxay tahay saxansaxadu waxa weeye waa suuxdimihii gaarka ah ee ku sheegay oo yaryar ayaa soo horeynaya madal wuxuu dareemayaa urkii aan ku sheegay urkii kolkuu dareemo ayaa waxaa kadib ku xigi doonta tii weyneed madal ee uu sakaraadka gaaray koomaha gaaray dadka qaarkii wuxuu dareemayaa kabuubyo jirka meel ka mida qaar wuxuu dareemayaa indhaha oo macnaha tii aan kuu sheegay yaryarayd ayaa qabanaysa oo aan ridin markuu taa dareemo ayaa waxaa ku xigaya marka roobkii weynaa tii weyneed ee rabanaysa nafta ka qaadaysa laakiin guud ahaan suuxdimaha waxay caanba ku yihiin in qofku aanu ogeyn waqtiga la haleelaye intooda badan sidaa awgeed baa looga ilaaliyaa inuu gaari kaxayn karo inuu mishiin ordaya ka shaqayn karo
inuu meelo halisa oo maal waayradaas shaqa fogfog intuu dul fuulo korontooyinka iyo dhamxaan dhaha telefoonada iyo uu ka shaqayn karo inuu maaragtay geli karo wax allaale wixii isaga oo shaqada haya kolkii la qabto naftiisu ay halaag ku geli karto. Marka waxaan kugu koobaya waxay suuxinta inteeda badan qofku wax allaale wixii ogaan kara ma jiro ee si kadisa lagu qaban. Tii wadnaha waxaan ku yidhi wadnuhu jirooyinka wadnaha hadday xinjir wadnaha ka baxdo haddii wadnuhu dhiigga gaarsiin waayo maskaxda oo maskaxdu ay tirsato dhaawac dhiig yaraana ama xinjir wadnaha ka timid waa waxa ugu badan ee maanta dalkeenna valiga sameeya. Kolkaa waxaan ku yidhi valiguba waa dhaawac maskaxda gaaray. Sida dhaawacaasi maskaxda u gaaray bay suuxiduna waxay tahay kombyuutarkii dhaawac u gaaray oo koronto khaldan dhalinaya. Marka valiga stroga ah iyo suuxidu waxay wada leeyihiin sababaha ay ku wada yimaadaan maba kala duwanaintoodaba. Walaa inoo egno haddaa wadayaal dhinaca taleefanada weli waxaan ku guda jirnaa khadkii taleefanada iyo su-aalihii daawadayaashu ay soo weydiinayeen dhakhtarka. Halo. Halo. Asalaamu calaykum. Walaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka iyo toddobaadkan waxaana mawduucu ku saabsan yahay xanuunka loo yaqaano suuxdinta. Waxaana halkan fadhiya oo nagu martiya Dr. Maxamed Cabdi Gabboose oo isagu xanuunada dhinaca neerfayaasha ku takhasusay. Waxaanan jeclaan lahaa su-aasha aada hayso in aada doktorka weydiiso isla markaana magacaaga aadna soo horeysiiso. Maasanta ma qora Cabdiraxmaan iyo Dr. Gabboosaba waxay u xigteen barnaamijka runtii hore kama soo gaadin lakiin su-aashii imika ka jawaabiyo baan su-aal kala soo dhexbaxay. Waxa weeye doktorku wuxuu magacaygu waa Naasir Cabdi. Doktorku wuxuu yidhi wuxuu dareemaya qofku ur. Makaa waxaa weydiinayaa urtaasi waa noocee uu dareemaya qofku? Walaalo urka waxaan u soo qaatay mithaal keliya. Haddii far keliya ay ku ruuxanto oo ruuxashadaas farta ay ku ruuxmaysa ay tahay waxaadan xukumin adigu oo ruuxashadaas ay tahay wax kugu soo noqday intaasoo sano waxay u dhigantaa urka aan sheegayo. Urkaasina waxaa badi dadku gaalada xagga waxay yiraahdaan bac gubanaysa waayr gubanaya wax ur macnaha qurmuun buu badan yahay oo wax maaragtay aad guriga ka baarisay tolo maxaa gubtay reerka kula degan oo dhanna aanay dareemayn wax gubtay inaanay guriga ku jiraan. Laakiin anigu urka uma wado in qof kasta oo suuxaya oo ur dareemayo waxaan ku yiri midbaa waxa u hormaraya inuu dhaco dhulka ku dhaco, midbaa waxa u hormaraya inay kaadidu ka baxsato, midbaa waxa u hormaraya inuu dhadhan aan jirin oo carabka ka dareemo, mid baa liqis isagoo wax liqaya oo maantoona wax calalinaya aad arkaysaa intaan suuxidii weynaa aan imaan, mid baa gacan iyo lug keligood ruxmayaan intaan suuxidii weynayda kale aan imaan, midba marka waxaan ka wadaa kombyuutarada faraha badan ee maskaxdeenna mid allaala midkii doona ee shaqadiisu korontadu qabsato ayaa imaan kara. Waa tahay aad baad mahadsan tahay Doktor Maxamed Cabdi Gabboose. Waxaana daawadayaal aan jecelahay in aynu ku soo noqon doono barnaamijkan qadar yar dabadii oo hal minit ka bacdiya. Waxaanaan jecelahay in su-aalihiina la xidhiidha xanuunkaasi suuxdinta aada sii diyaarsataan. Soo noqono barnaamijkeenii caafimaadka oo aynu ku eegaynay xanuunka loo yaqaano suuxdinta. Waxaana filayaa dhammaantiinba in si weyn aada ula socoteen. Waxaana jecelahay bal hadda khadka taleefanada ayna mar kale ku soo noqono. Halo. Halo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum barakaatuh. Wadla socotay baan u malaynayaa barnaamijka su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso doktorku maxay tahay iyo magacaagu? Waa magacay waxa weyn Cabdifatax Maxamed Taamac. Ayaa maxaad weydiinaysaa doktorka? Waxa weydiinaya waa waa taa khadkaas uu ku aybaan filayaa doktora kuwa kale aynu gudubno. Halo. Barnaamijka wadla socotay baan filayaa caafimaadka halkana waxaa inoogu martiya Doktor Maxamed Cabdi Gabboose. Magacaaga noo sheeg iyo su-aasha aad weydiinayso aad soo koobto. Walaal waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdi Aadan Xaan. Waxaan weydiinayaa doktorka xanuunka la yidhaahdo duuxdinka mamadu xunba ku dhacaa mise jirka intiisa kale.
suuxdinta waxa sameyn kara oo qura waa maskaxda meel kale oo jirka oo dhalin karta suuxid ma jirto kombuyuutarada madaxa oo koronto khaldan ka baxayso kaliya dhaliya kadibna jirka meeshay xukumeen ayay korontadii qabsanaysaa waayahay dhinaca kale inaad taleefanada kale halo halo barnaamijka waad la socotay caafimaadka ayaan filayaa oo doctorku way noogu martay ahay doctor maxamed cabdi gaboose islamarkaana mawduuceenu yahay xanuunka suuxdinta magacaaga iyo su-aasha aad jeceshahay in doctorka aad weydiiso ayaan jeclahay inaad nasoo dejiso magacaygu waa ciid xasan barre doctor gaboosena waxaa weydiinayaa qofka oo cudurkan hayo waxaa jira dad oo qaad daawo kadibna daawadaas waxba u tari weydo daawo ka baawaroo la siiyo ma markaasi ma cudurka ayaa la qabsanaya daawadaas okay haddii aan u gudbaba su-aasha daawada marka xanuunkan suuxidda sidee baa loo daweeya xanuunkan suuxidda matal waxaad arkaysaa qaar dhakhtarka kugu imaanaya oo inta loo geeyo rag foox iyo maaragtay wax laga shido oo loo haysto muddo dheer jin iyo balaayo in maaragtay laga bixinayo xanuunkan suuxidda waxaa lagu daweeyaa kow dawooyin kala noocnooc ah oo mid walbaba qaab ay ugu tagto kombyuutaradaas oo mid walbaba shaqada ay qabanaysa ay wadaagaan ay tahay in korontada ka soo baxaysa kombyuutarka ay joojiyaan inay xalkiisa ku xanibaan inta aan u soo gudbin jirkii qaybihii ay xukumay kombyuutarkan taasi waxaa loo yaqaanaa waa daawooyinka qaabka lagu daweeyo waa qaab dawo qaab kale oo loo daweeyo waxaa ka mid ah haddii dawo lagala quusto oo intaas oo nooc marba mid lagu eego oo haddana tii laga bedelo mid kale lagu eego oo haddana laga bedelo tii kale lagu eego waxba tari weydo oo haddana labalaba laysku raaciyo laysku raaciyo awooddoodi laysku daray waxba wada tari waayaan oo laga wada quusto waxaa jira nooc aan aada loo jeclayn oo ah ku yarna daweyn ahaan ku yar caalamka oo ah kombyuutarka meesha uu ku yaal markii qalab ahaan lagu ogaado in isagoo dhanba laga takhluso oo la qalo oo laga jaro jirka intiisa kale laakiin kaasi waa waxa weeye caalwaa weeye waa xalba loo waayo wey xalba loo waayo haddaan usoo gudbo marka dawooyinkii dawooyinka la siinayo qofka waxa ay adu kala dooranaysaa qaar baa ku wanaagsan xanuunka suuxidda ee gaarka ah qaar baa ku wanaagsan xanuunka suuxidda ee guud ee kii weynaa ee maaragtay matal ilmahan miirku ka tegayo kusoo noqonayo miirka ku tegayo kusoo noqonayo qaar baa ku wanaagsan kaa rafanaya kolka adigu markii aad ogaatid nooca suuxidda uu yahay iyo halka uu ka dhalanayo kolkii aad ogaatid ayaad waxaad ka dhex dooranaysaa dhowr iyo toban dawo kala duwan taad istiraadid taa ku eeg dawadaa markaad muddo siinaysid oo aad kordhisid oo aad kordhisid halka sunta ay ka gaarto ina waxba damba tarayn haddaad gaartayn waxba tarayn intaa ka wareegtid baad mid labaad u wareegaysa tii labaad haddii wax tari weydo tii saddexaad halhal haddaad ugu quusatid waxaa markaa kugu khasaba inaad labo isku dartid oo aad eegtid awooddooda laakiin mar walbaba waxa dhibaatada laga carareeya waxa weeye dawooyinkan sun badan bay leeyihiin inanta uur kale bay sun ku leeyihiin maskaxda qofka cunaya bay sun ku leeyihiin qaadashadoodu ma ahan wax bil iyo laba ah ee ugu yaraan waxaa laga hadlayaa sanooyin baa laga hadlaya dhakhtarka ugu yar wuxuu yidhaahdaa saddex sano ha la qaato iyo wixii ka badan wey kol walbana in la sii wado iyo inaan la sii wadin waxay ku xiraan doontaa suuxiddii korontadii inay joojiyeen iyo inaanay joojin haddii laba sano iyo wixii ka badan laga waayo wax suuxida laga waayo wax koronta oo dhacaya dhakhtarku markaa kadib uu bilaabi karaa inuu dawadii yareeyo oo qunyar qunyar jirka uga saaro bal inuu eego kombyuutarkii inuu sidii ku daayo korontadiin kale hallo asalaamu calaykum asalaam waad la socotaa baan filayaa barnaamijka aynu ku guda jirnay caafimaadka marka magacaaga noo sheeg iyo su-aasha aad jeceshahay in aad weydiiso doctorka ubax warsano la yidhaa magacayga waayahay ubax warsano waxaan dalina kaa weydiiyo tan uu yidhi halka labaad ee lagu daweyn kara waxa weeyaan iyadoo kombyuutarka
wax gaadheen ee maskaxda ku jira laga saaro. Mar haddiiba ay taasi dhacdo oo la saaro, hawsha halkaa lagu joojiyo, miyaanay saameyn ku keenayn jirkii kale maskax ahaan iyo jirkii kale qof ka midna? Ololo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad u caqli badan weyn oo kugu ammaanaya. Waxaan kolkii horeba ku yidhi qofka u sharaxan in la qalaa waa qof la xaqiijiyey wax walba oo dhakhtar awood u lahaa ee dawaa lagu dayey, qofkiina uu naftiisii halis ku jirto. Suuxdintii weyneyd ee rafaadka ahayd ee midba mid ku xigto haya, lana hubo meesha la qalaya inaanay ahayn meel qofku nafsadiisa weyn wax weyn gaarsiinaysa. Marka waxaa la eegayaa kombyuutarka la qalayahay ma yahay mid qofku kulli waa dhaawac, waa gaariya dhaawacu, laakiin ma yahay dhaawacu xamili karo, mise ma ahana waa mid aanu xamili karin, nafsadiisu ka maarmi karin. Haddaan laga maarmi karin, la taabanba maayo. Kolka ninka qofka sharaxa qaliinka loo sharaxayaa waa qof markiisii horeba quus laga taagan yahay. Doctor, dhinaca telefishinka studio haddii aan usoo noqono oo su-aalaad weyna aynu ka soo noqono, xanuunkana suuxdinta marka la baadhayo sidee loo baadhaa qofka xanuunkaasi qaba? Qofka suuxidda qaba inta badan eheelada la nool ee indhahooda ku arka ee waayo suuxidda waxaan yidhi waa xanuun soo noqda ee iyo ku arkay ayaa kuu sheegaya sawirka dhabta ah ee qofkaas suuxa. Hadduu dhan ka gariirayo, hadday dhan koronto kaga yaacayso, hadduu si u taagan yahay dhacayo, hadduu si u taagan yahay kaadidu ka baxsanayso. Marka waxa ugu horeeya ee xanuunka intiisa badan kaa caawimaya waxa weeye cidda la nool ee gacanta ku haysa ee muddada arkaysa. Taa haddii laga soo gudbo kolkii aan ka hadlayay maxaa keenay suuxidda ayaa waxaan ka hadlay waxaa keena jirooyinka maskaxda u gudba. Kolka adiga haddii qof miyi lagaaga keeno oo uu xumad xoog la leeyahay, dee kanaacad ka baaraysa way. Haddii kanaacad maskaxda ugu tagto, de way keenaysa. Typhoid baad ka baaraysa. Hadduu qufaco TB baad ka baaraysa. Haddaa jirkiisa kale AIDS kaga baqday, AIDS baad ka baaraysa. Haddaa uu sigaariyo cab ahaan jiray oo aad is leedahay kansar buu sababka ka qabaa, sababkaa sawir ka saaraysa. Haddaad is leedahay macaan buu qabay ama macaankii ku kacay oo xaddhaaf uu gaaray oo kiciyey, macaankaad ka baaraysa. Haddii qaybtii wadnaha khadar su-aashii weydiiyey ahayd wadnaha ma loo diraa, wadnuhu waa waxyaalaha ugu waaweyn ee suuxidda la xiriira ay dhakhtarku aada u baaro. Waayo ama sabab uu keenay baa ku dhaceysa maskaxda, ama sabab maskaxda ka timid baasaa ku dhaceysa. Kolka wadnihii baa la baarayaa, kelyihii baa la baarayaa, sokortii baa la baarayaa, xanuunada aad taqaanaan oo dhan maskaxda hadday u gudbaan. Kasoo qaba matal maalin dhaweyto waxay timid inan baa dhashay, inantaasi umushi infection bay qaaday. Infection kolkay qaaday waxaa la ii keenay iyadoo gacan iyo lug ay curyaameen, iyadoo dhanna ay suuxayso. Macnaha sidii vaaligii oo anigii yidhi sababaha vaaliga keena iyo sababaha suuxidda keena waa isku mid intooda badan. Marka infection-kii ay qaaday, ay ilmaha ka qaaday, ayaa wuxuu u gudbay maskaxda, kadibna kombyuutar baa dhaawacmay. Kombyuutarkii dhaawacmayna koronto khaldan buu sii daayay. Kolka adigu qofka laguu keenay ayaad waxaad kolkaad dhagaysatid ayaad waxaad ka dhex baaraysaa ilmahani ma fooshii baa dhibaato ku noqday, hooyadii baa kuu sheegaysa inuu ku rigbaday, in lagu dhaliyay forsib, inuu maaragtay xab inta cunay hawadii ku istaagtay ilmahan, in isagoo yar oo cayaariya uu meel inta ka dhacay uu madaxa nabar ku dhuftay, in meningitis iyo isagoo yar ay xanuuno waaweyn oo maaragtay loo yaqaano xanuunadan xumadda iyo qufaca iyo shubanka xaddhaafka a wata midku doono ha watay yaraanimadii uu soo maray, kadib kolkuu soo koray in nabar madaxa laga gaarsiiyey. Marka wixii sabab aan idiin sheegay oo dhan ayaad baaraysaa sheekada waxaa kaaga soo baxaya ilaa maalintii qofkaas u dhashay. Kasoo qabo waxaa lagu keenay qof konton jira oo aan weligii suuxin, wuu ka duwan yahay ilmo yaroo saddex jira lagu keenay oo suuxa. Waayo ilmaha yar ee suuxa waxaad ka dhex baaraysaa sababta fooshi iyo agaheedii iyo meningitis-kaas iyo waxaa, laakiin kan konton jirka waxaad ka dhex baaraysaa
xanuunadan loo yaqaano burooyinka, xanuunada loo yaqaano kansarka, xanuunada loo yaqaano dhiigkarka, xanuunada loo yaqaano kaadimacaanka, xanuunada loo yaqaano xididada xumaada ee maskaxda gala. Qof baa ku yimid araggiisii baad ka dareentay inuu TB qabo suuxayana. Marka waxaas dhakhtarnimada suuxidu waxay noqon kartaa saxansaxada xanuun weyn oo soo socda, ama waxay noqon kartaa xanuun tagay calaamad ka hartay. saxansaxada soo socota waa maxay? Matal qof baa maskaxda bura kaga soo socotaa. Buradii intaanay weynaan iyadoo yar ayay waxay ka bilaabantay inay kombyuutarada midkood ay taataabato. Taabashada ay taabatay kombyuutarkii korontu sii daayay, suuxidii buu bilaabay. Laakiin markii buradu ay sii weynaato maskaxdii oo dhan ay saamayso qofkii, waxaa dhacayo dhowr sano kadib aada suuxid ka daweynaysay in lagu yagacan ay meyd noqoto. Qof baa lagu dhuftay, matal ka soo qabo nabar lagu dhuftay sanooyin ka hor, bilo ka hor, dhiig baa madaxa fariistay. Madaxii baa waagii hore yaraa, dhiiggaa yaraa, markii dambe kombyuutar buu ku durkay, culays buu saaray, kombyuutarkii baa koronto bixiyey. Adigii suuxiddii keliyaad ka daweysay, waadan baa waxaa kugu soo dhacay ninkii oo kooma ku jira lagu keeno lagu yagacanna ay mey tahay. Marka suuxiddu waxay noqon kartaa saxan saxo xanuun soo socda, ama waxay noqon kartaa xanuun tegey ilmo waa hore ay ku dhacday meningitis oo kombyuutarkii dhaawacmay wax ka haray ee korontadiisa. Su-aasha kale doctor aan ku raacinaya waxay tahay, sidee loo daaweeyaa xanuunkan suuxdinta qofka qaba? Muddo intee le'eg bay se qaadataa daaweyntiisu? Kow, haddii ay tahay xanuun hadda haya qofka, waxaa keenay suuxid oo lagu gartay ama kombyuutarka, matal kaneeca laga helay qofkiina koomu ku jira waana suuxaya. Kow, kanacadii baa la daweynaya. Waxaa laga helay tyfor waana suuxaya, tyforkii baa la daweynaya. Waxaa laga helay kaadimacaan 500 uu marayo meel badan, sokortii baa la dejinaya. Waxaa inantii laga helay infection. Sababtii waxaan hadda joogta ayaa lala dagaalamaya, dawadii suuxintana waa la siinaya. Marka kaasi wuxuu u kala bixi doonaa mid markii xanuunku tago suuxidiina ilaahay saa kaga kaxiyo, ama wuxuu noqonaya kombyuutarku inuu dhaawacmo oo kanacadii tagtay laakiin uu suuxidda sanooyin uu kombyuutarku wado. Kolkaa waxaa la siinayaa dawooyinkii suuxid. Haddii xanuunku ahaa xanuun hore u tegay, isagii la daweyn maayo, ilmo maninjaatis ku dhacay isagoo 3 jira, ama faas ku dhacay isagoo 7 jira, de xanuunkii faaskii daweyn maysa waa wax mar hore dhacay. Laakiin dawadii suuxiddaad siinaysaa, dawooyinka suuxiddana oo aniga idiin sheegay waxaa la wadaa dhowr sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano. Sharciga lagu joojin karaana waxa weeye, dhakhaatiirtu isku raacsan yihiin, 2 sano ilaa 3 sano haddii laga waayo wax suuxida oo dawada aada ku guulaysatid inay joojiso suuxiddii, in dhakhtar dawadii aada qunyar looga joojiyo oo laga bixiyo. Bal in la eego kombyuutarkii inuu sidaa ku bogsaday iyo inaanu bogsanayn waayo, sababtaan idiin leeyahay qunyar waa maxay? Arrinta ugu culus ee suuxidda aan caawa halkan ku tabinayaa waxa weeye, suuxiddu dawadeedu waaniga idiin sheegay waa dawooyin sanooyin soconaysa. Gurigiibaa lala tegayaa qofkii, dawadii buu qaadanayaa, habeen buu ilaabayaa, matal ka soo qabo, maalin buu ilaabay, dawadii miyii buu u qaatay way kala gooday, oo intii la iibinayay ayay kala gooday. Waxaad ku talagalaysaa kol haddaan la gaarin sanooyinkii ay korontadaas lagu fili lahaa inay ku kala fogaatay ee ay ka horeyso, haddii la joojiyay dawadaas, waxaa qofkaasi uu gelayaa waxa loo yaqaano status epileptic ayuu geli karaa. Oo waa maxay korontooyinkii la